aan dhaqanka waxa la yidhaahdaa xad ma leh. Haddaba haystaan inuu xad leeyahay, xad ma laha. Haddii meel aan dhaqan joogin uu nin idinku yimaado, ciduu doono ha noqdo, dhammaantiin meel qurba ah, Afrika ha noqoto, Carab ha noqoto, Yurub iyo meeshaad doontaan dhaha, ninkaan madax dhaqameedkii idiin yimi ciduu doono Soomaali ha ka ahaado ayaa inoo wada madax dhaqameeda. Horta waa inaynu marka hore qodobada madax dhaqameedka aynu baranno. Ninka reer Hiiraan, ugaaska reer Hiiraan, haddii uu tago Maraykan, waxa Maraykan jooga oo dhan martiqaadka Suuriyada iyo wuu u khudbadeynaya, wuxuu u yahay wada madax dhaqameed. Horta xeerka madax dhaqameedka aynu leenahay, Islaamku hadduu inoo yimaado iyo haddii uu malaaqu inoo yimaado reer Baydhaba oo aynu qurba joogno, isagaa inoogu wada matalaya. Taasaa horta Soomaalida adaas waaye xad layidhi xad male madax dhaqameedku. Waad ogeydeeno waxay tagaan Hargeysa, iyaga lama xidhi karo, waa tii laga soo diray Muqdisho, dad kale waa la xidhxidhaa. Kuwa waxa ka tegay Waqooyi oo koonfur tagay madax dhaqameed ahaa, yacni Hargeysa laga soo diri jiray beelaha garowgii markay isku laayeen qodobo jeerteen iyo qoralo maanta isku dhaceen, waa ogeydeen. Marka horta aan sidan u ogaano u baranno waa maxay madax dhaqameed, muxuu se ka hadli karaa, muxuu xaq u leeyahay. Cid kasta oo Soomaaliyeed ayaa ninka mulaaqi haddii wax ka dhacaan uu ka hadli karaa. Horta taa qorta haddii ay jirto wax aflagaada ah oo uu loo haysto ama uu geystay waa la sheegi karaa, waxba isaga lagama sheegi kara dhaqankeen, laakiin waa la sheegi karaa. Dabeetana waxaa lala xidhiidhi karaa madax dhaqameedka ciddaa oo eedda ka galay. Marka waxaa wada hadla oo wada isor fariisanaya labada madax dhaqameed. Taasina waa xeerka inoo yaalla. Adigu adigoo shaqsiya nin madax dhaqameeda lama garabi kartid, laakiin waxaa hor fadhiisanaya caaqilkaaga, isimkaaga ama suldaankaaga ayaad u diraysaa, marka isagaa la taytala. Taana sidaa u qorta oo adigu lama murmi karto, lama garabi kartid. Nin ay isku fac yihiin oo isku darajo yihiin baad u diraysaa fariintaa gaarsiinaysa. Waa qodobka haddii wax khalada aad ku haysato. Arrinka waan dhegeystay uu yidhi, horta wuxuu yidhi yacni waa ergo, waa ergo, ergo imika anaad iga ergoon kartaa, waxaad ka ergoon kartaa dadkayga qoladeedan iyo doorka la yidhaahdo dhan ayaad ka ergoon kartaa. Kelmad nin yidhi ayaad waxa usoo qaadan kartaa dadan aad odhan kartaan meel baa laygaga dhacay, sababtaad ugu soo qaadanaysa waa maxay, waad ka dacwoon kartaa, ergaad ka noqon kartaa, waxaad odhan kartaa halayga ergeeyo qolo kale oo aan kuwiin ahayn baad u ergeynaysaa. Waad leedahay nimayow dadka ergaanka ahay, sababtaad uga tahay waxa weeye ciddaa kusoo aflagaadaysay gruub ah, qabiilna waa iyo baa lagu yidhi, qabiilna baad ka ergoonaysa markaa waxba kugu samaynay. Because qabiil waa iyo baa loo yidhi, waxa la yidhi waa lix qof oo isku raaca wax, haddii lix qof isku raacdo khalad waa qabiil, qabiil ahaan baad uga ergoonaysaa. Haddii lix qof wanaag isku raacdo, qabiil ahaan baad wanaaga xaq u leedahay inaad tiraahdo qabiilkaasi waa qabiil wanaagsan, because lix qof oo wanaagsan oo wax wanaagsan isku raacay baan arkay. Horta dhaqamadeenni sidan bay u kala guraayeen, shuruucdeenni shalay bay waxaan inoo yimaadeen la malmaluuqayaan idiba ku shaqaynin. 120-ka sharciye maanta inoo yaalla konstitushinka hal qodob baa laga isticmaalaa oo ah doorasho inoo qabta iyo waqtigaa inoo qabta, bas inta kale lama isticmaalo. Laakiin innaga kuwii dhaqankeennu ugu shaqeeyaan qodob laga tagaa ma jiro. Ilaa maanta waxa inoo shaqeeya ee ina kala saara meel kasta markay wax ka dhacaan waa qodobadii dhaqanka. Marka dhalinyaro waxaan ku odhan lahaa, ha ku degdegina, ha ku degdegina. Marka aad wax dhaqameed aad ka maqashaan dadka garanaya wareysa u wareysataga, iminka wuxuunbaa u jawaabi kara, siyaasi uma jawaabi karo, idinku uma jawaabi kartaan. Waxa u jawaabi kara marka dhaqanka ee deegaanka uu ka hadlayay unbaa u jawaabi kara. Maxaa loogu jawaabaya? Wuxuu yidhi ergo ayaan ahay. Ergo waxaa ka ahay inaan dadkaas isku dhicin, oo dadkaas isku haystaa waxaa iyo waxaas, inaan isku dhicin waa sharaf. Haddaabaad ka hortegayso oo ergahan cidi kuusoo gaarsi kaftan iyo dheeldheel, midna madax dhaqameedka loolama hadlo, miidiyana looma soo mariyo, telefoonna si kaftan loogu, iyagu waa serious waxoodu. Haddii arrinkaasi soo gaaro oo sida yidhi, maxaa ku jaban? Hadduu yidhaah waynu ogeyn in laysku qabsaday meel, laysku qabsaday waynu ogeyn in deegaan ku hadlay af qabiil, waynu ogeyn
وإلى هذا نغير هبل نهاي ما توحى ويان حضرنا لغو سمعينيا because the internet كمبا نبي يسكن لوا yes media دي سوق شيء وحرين أون حساسية دكاري هذو ما أنت إنا إذا هو أنت تشيني يا محن أورنا مدة تشكر تدم فرجلين كرتيد يا أوران كرا دي قال بينو أكن الدولة دكت عوانية مرك هذا دون إنسان هذا الكيس قفكي خلاص سوق هذا حكم قبل جميني يا قفكي وحكة قبوا إله هل كاسي مقطع لوا خلط كلمة دا إنه يلاحظه كلمة واحد إرجو حدا لين إرجع دا ورني دقي سنة هاد يسوع يعني إنتي ما ذا أوبحيو يعني بندونيو ورني دقي سنة إرجع دا حدا لين مجلي كره وقذب كره وإن كوا ذا حلي دون مجلي كره مسي مجلي كره أنا واحد لو مجلي كره ميت كستو أصلا ماليد بجلي كره ملاقونا ميت كستو أصلا ماليد بجلي كره بيل كستو إسقاطي وجلي كره إستقال مصهرين كره وكو أماني وشرفت ووحلا ساري نبضون باب اللي يدم نبضو طوانا با ماشي انتو تخلق شو إيست أفكي كوكويا حطي لك شو لحمر أيو كوكويا داسو يوكار نغايا استيليسا ولحفر سنية وعين كان نبضو الساسان لويد نبض كستا ماشي كحير ميسو ميال كستو ربشري كايمان ايسو وقاح الله أمر لحقي لكرو وقاح لكرا حتى سوى حكا قبطان ورنال يارو أيضا بهاش فهمين ماشي لا ضحيب على دقا حتى ديك كروينا سؤال بدويدية إذا كان آذينين يدكون إيه سوتشي دينين. أنا حاسس لو نبى الرغم إنه سؤال كويدي ما في عنا تكنت سؤال وحويدي أتري أجيب وكسع. ها حسن ما عليكم حسن عن سؤال سلام يا أدر. وحن قرر بأنهم كويديو. لإنك اسم كإسم هذا. أسمع عذاب ويرجونين. أسمع مسح القام كا أو أرمن بملك الإسم هذا كله على أسمع حذق أنتو مسح القامه. هوش أنا مديك كا مديك كا أرد الإسم حق قبنا يا. مسوا كحري وانت. ما سنة حسن حورتا واحد شراء مرح نقاماتكو سادال وحلا يناخدو حدو أركو ميل تاريخ او كحيي أرهن دعي بيريو خوري او تباشا كيرتي او قيقاسي حدو كو أرهن كاسي او بلامو واحد دبي سعودو خوري او دبا سعودو او أرهن تاسي اي هاريس كيني كرتو ان توتاقو قيق با لينا قيق نبادير با لينا حدا كهورتاق نبادير انو كوحن نقانا كهورتاق بنو نقانا كهرتك بو سمين كراواي وحو نقرهانو قرانايا وحي ميش هوري ويالي وحدي وحاسي نعانا دابا قباشا دي دهال كي تغيسو دابا انا انتو تغو ايو كهرتك وحلينا ها سمايا كهرتك وحلينا ها سمايا وحو سمايا كهر محا وحلين اوراتشري افسو ماليجي هوري وحلو اوراتشري وحلو اوراتشري كما قولين waxaan ka saaf Soomaali waan ilaa wax xusuusan yaani wuxuu sameynayaa ka hortag inaan dabaysha sikin ayu deminaya marka qolaba inta maru tagaabo inaan warnimayo waxa saa arimaha saa soo muuqmuuqde warnimayo waxa yeelaysaa waxaasina waa horeeyay halka haday arintu marta halkay tagayso waa garanaysa ilma arayor halka waxa miya ka qabtaro arinka miya wax kale idin maanta waxa maqleyna arimaha saanu maqleyna halkaasi bari jiray waro arrika saanu nimayo soo maluugan oo soo muuqdo oo soo bidhaamay waxa yeelaysan halkaas uu mari jiray si aan arrikaas u dhicin waa taas aad dhici karto ciida ka badawo ku soo celiyo thank you ama suntaadir xasan abdullahi roble baan rawaana uu wadana aan waa idin seenaya intii ninka calsamatar ee maxamed ee maxamed kale waa idin seenaya soo dhow abdullahi roble waxaa soo gurguuran jiray awe abdullah roble maanta gurguurashadiisa ma maqlaayo aru abdullah yo maayo okay abdullah roble dil way ara abdullah roble ma maqsha minnimo anoo sani maqlayn miya deena hobal ina u diray soomaa soo dabaalo inaan dhaaw waay ma ku maqli anaa dabaasho hobal soo testay markaa hobal in wuxiyo هي وحير وعماكو ودمن ولي وعماكو ودمن هوشي يا ولي وحير وحير عبد الله الروبل بوسكي سيقاضو كد لما محمد اسكو حكينا عبد الله الروبل كسو ما يحسن وعمل في عنو دغاي خير الله سيو واودي او سوماليت واي واخ بدن اوك لكن مد ان ربو ان ان مارتي واخ كويديا وحي تاي ان جرادك هدي او قلدمو هذا حنف للشيغي لما فلان غين كرميا او انو هدي باش ما اوجدنا لعلا ميا مس هذا واشيغي معنا
هذا الحرف لما هو شيء ما يوش هذا الحرف لو شيء هذا الحرف لو شيء هذا الحرف لو شيء سدو أودي كل اللي هذا أيه سدو أودي هذا وحودي قال أرتكو أرتكو عويري عبشا إيسو قاتي أو برا بالشدة لا إيسو مرسيو garaad ku xuriir caabasha isoo gaartay baraha bulshada la intee marsay halkaan waa gongo aya isoo fiisto sameeyo nabadon codkaaga uu gongo aya moqta ina waxna fiican oo aan ka dhageysano ku fahmnaa waa rabna marka garaad ku xuriir caabasha isoo gaartay hadda ma maqsa hadda kuma qlasika hadda ma le maqla haye caabashada soo u dhigay waa bufsina inuu igu xumaata laga yaba wuxuu kala u yiriyay oo hadalka ugu dar haddu soo socdaa hoobal ku dir saaxib si aan u maqalno hoobal soo testay badtay niyo malu maqlaa niyo fiiri cabasha isoo gaartay oo baraha bulshada iga soo gaartay that statement wuxuu lmiya aya abdullah hadaan ku maqla abdullah roob wili meelaha garta soomaalida lagu galo odayaash baristan maadan tagin markii xasan oo kala saas ugu hadlo arinta waxa la yiraahdaa ninkii la hawdoono ayaa la yiraahdaa ninkii la hawdoono waxa weeye hadalkaas jawaabtiisa nin kale waa istaqaana adigu doono weyn nin walba nin kale oo fiirinaya nin walba wuxuu og yahay jawaabta hadalkaas inuusan isagu lahayn marka ninkii lahaa asa hadli doono marka ninkii lahow doono inaad tiraahday ahayd nin kale oo ka hadli kara arintaasna waa aniga hadde waan kusoo raadsay waa kusoo raadsay bilaasha imaayo kuma darbaayo hadde testa u wadaa ee jilibe iyo xusule maya ka gudub hore waa gudub inaad intaas garato marka waa qiyaasaye horta akhyaaray dhaqanku waa cajiib sida uu idin sheegay xasan waa run waay jawaab horta cid walba way bixin kartaa laakiin jawaabta la bixinaya waxay tahay jawaab aan aflagaado lahayn oo wixii qalad kuula muuqda haddii aad aragto waad sheegi kartaa qofku wuxuu magacuu rabo qofka wata ama siyaasi ahaado ama dhaqan ahaado waad sheegi kartaa laakiin gogol sooma fariisin kartid google waxaa soo fariisin kara dhaqanka kale oo asaga la gudboon oo ku aadan ayaa google soo fariisin kara maxaa dhaha isku darajada maahidiin laakiin waa ka hadli kartaa si guud adoo cidna aflagaadiyana waa hadli kartaa anigu waan maqlay ergaa isoo gaartuu yiri ninkaas gala dagaalkana garaadkaas horta waa garaad anigu aan aad mataqaana u qiimeeyo wana nin karaamo leh gala dagaalka maalinku u dhahay karaamadiisa waa kacda soo midna arkin weliba si kaliya laabuu u yiri border language si maarata marku dhahay gala dagaalka gebigiiso dhan waa gariiraya gariir ilaahay kuma caabeen arintaas ilaahay kuma caabeen hadii karnaa ku soco ilaahay kuma caabeen waa min karaamaatihi wey nin karaamu leya karaamadiisa aan u qarinday wixiina waa ka biyo keenay laakiin waa bini aadan oo bini aadankana waxa weeye gef waa ka dhici karaa nin dhaqani markuu hadlo si mahaduula uma hadlo si mahaduul mahaduul waxa weeye wax ama sarbeeban ama la qarinaayo kuma hadlo dhaqanka warkoodu waa cadiya sida siyaasi oo kale ma waxaa la yidhaha diblomaasiyadda ma isticmaalaan maxaa dhaha iyaga waxay ogyihiin warkooda iyo waxay yidhaahdaan berri waa laga daba tegayaa haddii sidii uu u sheega ay noqotana haddee waxa weeye waa ku ammaanan yah garna wuu ku lahaan doonaa haddii laakiin ay noqon weyso waa khatar maradaa ka furanaysa marad marka ka furatana arrintu ciyaar ma noqonayso way qaab daranta oo gogol dambean lagu soo geli doonin waxay ku nool yihin waa sharafta iyo karaamada marka hadda anigu wax dhib oo sameeyina ma arkin laakiin markaan wararka islaadhaafay fiiriyey dhagaystay wuxuu yidhi ergaa isoo gaar markaa nabadoonku hadlayo
وحوي أدوير إرجع سوق أرتي إرجده وأنه مقع دبا وأنه شجع مقعود وأنه يري هذا وذي هبل نبضون هبل وقاسبل مقع وربع لبا هذا عبد الله إرجع سوق أرتي بس ما دين حدا السوشيال ميديا يجي سوق أرتي واو ماشي كسوق أرتو شيء فريد والسوشيال ميديا يجي سوق أرتي ما دعهم السوشيال ميديا وأمد الورق ما قاطه عطكي ساسو يرد يعني عطكي عطكي سدو يروي ويان ساسو يرد مرجينا ساسن تاني كلا تروح يجري أبو شجع مركا ساسو يرد كل مدي ساسات أنا وكل واحد أنا مغلاش شجع يلا كلا ما نعبوه أنا هذا يا سجود أنا هلا يا فولي حوج بدن بعجا مكان هذي ويرد هذا إرجع سو قرتي قراتو وينو يرد إرجع سو قرتي هبل إيه هبل إيه هبل إيه هو جامنيا أو رير كا كترسن oo ka cabanaya walaalahooda oo reerkaas kala ah sidaas uu u faafayaa laga raba oo hadhowna marka leysta Google yimaado wax ayba ma leh reer kasta oo Soomaaliyeed garaadku arintooda waa gali kara haday u soo dirsadeen waa gali kara haday u soo dirsadeen cid u diidi karta lama arko dhaqankuna waxa weeye dhaqanka Soomaaliyeed qofku qabiilku rabaa ka soo jeedo arin Soomaaliyeed waa gali kara u diidaysan lama horta waa taas waasi waasas ta kale laba shayna isma raacaana ogaada laba shay isma raacaano anigu waxaan waqaanaa ninka dhaqan dhaqan iyo siyaasi labadooda kuma noqon kartid siyaasigu waa naq raaca siyaasigu waa diga rogta tanta ayaa wada laakiin principle kale oo ummadeed ma wado qofka siyaasiga ah waliba siyaasiinta Soomaalida ka hadlaya siyaasiinta Soomaalida principle dal jacayla dad jacayla diin jacayla alla kacabsiya kuma shaqeeyaan waxay ku shaqeeyaan dantiisa siyaasadeed qaab alla qaabku ku gaaray haduu amxaar aadayo iyo haduu Israa'iil soo wadanay yadoo amerikaan soo wadanay haduu qabiil kale la midoobay iyo wax alla wixii ay ku gaari karaan danahooda ayay ka shaqeeyaan taas idin farimaaya idinka macallin Cali waa idinka kulligii wada fahamsan marka ninka dhaqanka ahi ma noqon karo siyaasi ma noqon karo waa xaraan ay ka tahay ma noqon karo waxa kaliya oo ninka dhaqanka waxa uu yaqaan u raaci karo waa halsey waxa u raaci kara inuu yahay nin caalim ah oo diinta islaamka na yaqaan way u raaci kartaa akhyaarta waa weyn oo nabadoonada ahna sidaasi u badan yihiin laakin maya hadii lagu yiraahdo hebel waa siyaasi waana dhaqan macnaheedu waxa weeye waraabaha iyo wanku waa saaxiibo way wada daaqaan oo is nabadgeliyaan ayay la footahay ama ay la midtahay anu galad dagaalka siyaasi uma aqaan waxaan u aqaanaa inuu yahay dhaqan dhaqankuna dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa waa difaaci kara waa wax u sameysan yihiin marka hadii garaadku aanu sheegin wixii aan idin sheegay hadaanu dhihin hebel ayaa ii yimid ama hebel iyo hebel ayaa ii yimid marka hebel iyo hebel uu leeyahay macnaheedu waxa weeye waa dhaqan kale oo Soomaaliyeed weeye hebel iyo hebel baa ii yimid hadaan u dhihin dabar dhigin waxa la isku haysto iyo dhibka ay ka tabanayaan qolada ay ka tabanayaanna aanu sheegin odayaashoodana aanu la xiriirin si kale ugu yiraahdo waxaan gelayaa gar ama googolaan dhigayaa ama arrinkaasaan u kacayaa hadduu yiraahdo waxa weeye markaas dhaqanka Soomaaliga gaf weyn weyn ayaa meesha ka dhacay laakiin maxaa u banaan garaadka ama qof kastoo dhaqan waxa u banaan waxa la yiraahdo ka horta kortag waa ma xasarad ayuu maqla kaba soo qaatay wuxuu yiri meesha waxa laga sheegayaa waa xasarad marka la Google ma dhigayo wuxuu leeyahay dhibka Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay dhibka joojiyo akhyaarta ama dhaqanka kala matala meeshaasna
waxaan bogaadinayaa inay dadaalaan oo wax dhiba ummadaas aanay ka dhex dhicin si guud waa u hadli karaa markaas si guud waa u hadli karaa iyo haddii dhib jiro soomaalida dhexdeeda dhib kuma qarsoomo adduun kaleba maba qarsoonaba si guud waa u hadli karaa oo maslaxa muslimiina dhaqankuna waa u hadli karaa laakiin hadduu yidhaahdo ergaa iyo timid waa inuu ergada caddeeyaa magacooda cidda ay ka socdaan cidda ay ka ergoonayaan iyo waxa uga ergoonayaan dhibkeeda waa inuu raaciyo wey soo dhowaada marka waa ka bax maxamed cabdi laba maxamed isku xigtay laba maxamed labada maxamed isku xigtay maxamed cabdi iyo maxamed ka kale ninka hormare ma aqaano si aan duxu si aan meesha u sidaam garay hal mar codkiisa ma daari karaa garaad ku xudu kelmadihii buu yidhi exactly siday ahayeen may makrofoonka ku daaro marki adi mikrofon lasii daaro edeyso kusoo waxa weeye mataqaanaa sida dadku ay isku raaceen badankeed xasanna uu sheegay cabdulaahina uu sheegay waxgarodku horta ixtiraam bay leeyihiin ixtiraam gooniyayna leeyihiin xaqiiqdii de waxa weeye dadka soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay kala dhaqan yihiin markay noqoto dhinaca waxgaradka dhulkan la yiraah reer waqooyiga iyo reer bariga iyo reer mudugga iyo horta wax weyn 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 bay micnaha dee annaga waxgaradku noogu fadhiyaan isagoo khalad galaya waxgarad hadday aragtid xataa ma aragtay waa ceeb inaad la jahartid waxaa macnaha dee ah ku mudan inaad si tartiiba ugu sheegto xataa haddaad tiraahdo marmar waxaa dhacaysa inaad tiraahdo ninkaas waxgaradka waa khaldan yahay waxaas oo dhan ka bedelaa oo aad waalidka ag fadhi waxa laga yaba inay kab kugu soo arko aan badanaana arkay dadka koonfurta dhaqan kaley leeyihiin waxa weeye dee asagoonba qofkiiba aqoonin ama dhaqan ha u ahaa asaga miyuuse u ahaane waa afka ku ballaarinaya ma fahantay garaadka guud ee harti hadalkiisii horta wax hadal ah oo khaldan anuu kuma arag kow waxa lala ordaayo oo laleeyahay social media yuu yidhi social media adduunka dhan baa isticmaala maanta waxa kale lagu wada xiriiro waa social media waay waxna kawooga dhigaayo social media inuu dembi yahay crime ah anuu ma fahmin laakiin nin baa waxaa laga hayaa meelaan rabay roomay igu da-ay dad baa waxay rabeen inay usoo luqyada usoo galgalaan su-aasha laakiin meesha taagana waxay tahay markii dagaalu ka socday laascaano oo snm ay dadka xusuuqayeen nimankii laga diray koonfurta soo niman waxgarada ma ahayn oo qabiil walba isugu jira oo garkiyan waa gelaynaa caamiro microfoonka naga xir fadlan ama midnaba ninkaa naga qabta nimankii garkaas galay oo u dhaqaaqay soo niman waxgarada ma ahayn caamir iyo philosopher dabaal ka xira maygiina xira philosopher mayga marka garaadku inuu yiraahdo laba beelood cabashadooda isoo gaadhay arintaas waana gelaynaa waxaas baana la isku hayaa dartu ilaah bay taqaanaaye wax nin waxgarada mansabadda iyo midnimada soomaaliya iyo walaaltinimada meesha ka jooga la og yahay in lagu ijaafeeyo oo dadka qaybtooda ay wax allaala waxay rabaan yiraahdaan waxaan u qabaa inay tahay gef xaggooda ka timid runtii nimankaas aan walaalaha nahay baa iisoo dacwooday de waa anagu sidaa u naqaano waay marka gar laysu dhiibanayo ama lakala dacwoonayo maybe sida cabdullahi uu sheegayo in lagu daro detailska cidda kala dacwoonaysa iyo dadka magacooda xamadow walaalow waxaan ku yiri horta sideedaba waxa laga doodayaba waxa iska koobane so ma fiicna bal inaadna maqashidaan waxa garaadka lagu haystuu yiri maya
nin baa biiraana idin maqashiinaya asagoo mikrofoon mar qaato oo maqashiin doona dhimaal aanay een ana ku sheegayay hadda laakiin fiiri waxa la sheegtay wuxuu kooban yahay wax weyn maahan wuxuu yiri social media waxay u soo gaadhay laba beelood oo walaalaha oo kala cabanaya labadii beelood beesha Habargidir iyo beesha Abgaal waxaanu kala cabanayaan beesha Habargidir baa waxay leedahay anaga dhulka haysan dhul yar weeye beesha Abgaalna waxay haystaa dhul badan bay haystaa anaga markuu waxaan leeyahay ka bax dhulki arintaasna waa galeynaa wiil garaadku waa intaas ay Cabdullaahi maybe siiqada isay u fartaa laakiin hadalka arintu ma jirtaa weeye saxmato ma jirtaa weeye markaas way jirtaa waxa u jir weeye ana Cabdullaahi ana social media ku jirnaa hadde qof walba uu ku jiraa heer waxa la gaaray la yiraahdo sabtida anaga waa difaacaynaa Abgaalna ma soo weerarto maana Abgaalna waa dawladdi laakiin dadkii waxay u arkeen nimanka dawladda magacay isticmaala inay yihiin Abgaal bay u arkeen fahan laakiin danta guud ha laga baa waxa yiri waa dawladda Soomaalida iska taqaan dad oo arkeen iyo waxa jira laba shay kala taay oo arkeen iyo waxa jira laba shay kala taay oo arkeen iyo waxa jira laba shay kala taay mikrofoon garan haystee marka waxa weeye marka adeer Cabdullaahi social media hadaa fiiriso dadka ma ogtahay dadka ma ogtahay fiiriso ninka wuxuu yiri waa yeel waayo si waa anagoo is yeel yeelin dadka social media isticmaala ee labada reerba magacooda iyo afkooda iyo kulli ku hadla maxaa ka hadlaya macnaheedu ma aha inay leeyeen Abgaal afkooda ku hadlaya ee u dooda ayaga waxay eelaaminayaan waa iskiin celinayna kuwana waxay leeyihiin hadda ku sii jirtaan waa noota heer madaxweynihi in galmudug uu yiri warbarintu kaaji marka arintu waa arin jirta markii loo fiiriyo dadka social media ka hadlaya fiinowna fiiri dad wax ka bilaabataa waa wax yar waa weyn ma aha marka waxaan ku soo koobay hadalkay aanu waxa weeye dadka aan aqoonin si loola dhaqmo ama si loo ixtiraamo wax garabka محمد او لكن محمد هل مدفعه هلسا نغتور تي ان بالسيس فاير وحان روانا لوسو اتاقين موقتا دودي ان قلو ان ايسان دوي قفو قلو ماي واق عمر ايجا ساعدكو عمر لاي اقول دي تا دون تي وحا تري كونفورتا ناقن مالها تري موقتا مارك اهرين تاس اسكاس احب الحوغا ماي كونفورتا ناقن مالها مورا ولال وحان كوير ناقن كودي انو نقب الدلين هاي بالغي يابا وحايري dhaqan ku inuu laga bedelay yahay ka furta laga yaabaa baan ku iri Soomaalidu waa kala dhaqan markay noqdeenna wax garadka marka waxaan ku soo koobay waxa weeye dadka aan fiiri hadii aad dhaqan ka yimid konfurta saaro dhaqantaan walaalayaal waxa ogaataan dhaqanada kala saas ma ahan waa lama taartaan way marka aduu kaaga saaro dhaqanto umadka saaro dhaqmin haaganin aan jarafaynin hadii kale dad badan baa ku dhacaysaan waa maasiidood ku jicli midnimo meesha haddana aanu ku soo laabto midnimo waa markaygii baan u maleynayaa meesha kaliya eray aan ka yiraahdo mana badinaayo maxamed Soomaalidu ayaa Cabdullaahi Soomaalidu waa isku dhaqan laakiin dhaqamada ay leedahay dhaqanka markii lagu sheegayo waxa weeye dhaqanka guud oo ay ku dhaqmaan xoolaley iyo beeraleyba waa isku mid waxa jira waxa la yiraahdo micro marko oo deegaanadu qaababka ay wax u kala sameeyaan haddana nin ugaas u leeyahay nin wabar u leeyahay nin suudaan u leeyahay nin isin u leeyahay nin wuxuu leeyahay muxuu ahaa way badan yihiin kulligood ixtiraamkaas guud oo la ixtiraamo waa ku wada mid qabiilkii dhaqankiisa waxa laga sheego ama la dhibaateeyo barri wuxuu diyaar u yahay dagaal waa isaga mid xoolaha geelay wada dhaqdaan oo waa isaga mid looda qaar baa dhaqda qaar beeraley ah marka xoogaa waxaan istiri markuu yiri Soomaalidu isku dhaqan ma aha xamad waa dadaalaya laakiin waxaan istiri 18 gobol oo Soomaaliya nin ku noolaaday ma aha marka xalagayaba meelo kamid ah oo ku noolaaday laakiin kulliyad kuma noolaan maxaa dhacay 18 gobol isagoon ku soo wada noolaan isku dhaqan ma ahin ama isku mid maaha inuu yiraahdo waa un hadal afka laga yiriye hadal weyn oo ku saabsan khibrad maaha marka taas xagga iska dhag wixii kale waa laga wada hadli karaa
لكن الصومال ده واسكون دغن ما لها غاركود فرقية يرير وان وحمع الناس سمين ويقول حيان لغة حتى واسدة نبا جبر وحقيقنا حاسك أوقبه إنه وحقيقنا من طول دلعي وحنا عاصق لو لوك للدوينية لكن واحد دغن وين لا باسيل هذا الوبر يلوكري لا بروغرام بسير دوي يبقى ما اه مت كاسير ركا وحن ما هن اد انت لا سو شرتكتو اد كارين اما جد كو فرن غتما واخ وين ما واخ وين لا غاربا مركا اد واخ كا هادليسو واخ وين واخ كلي بدلي كرا لا غاربا لكن كانو معوس تمريندي خرتا كانو وحو وتا مد باتي خرتا واخ معناه هو يسوين سبل معوس وون معوس marka tawin dadku as marka Soomaalida isku dhaqan maaha meel banana isaga surada ka bacda hadhay wixii kala dhaalahay dhawaad ay ku taala ee farsamadaada laakin hadhin intaas un baan rabay inaan sheego marka mayga iska ma rabin raali ahaada ninkii la sii midnimo okay maxamed wuu dhamaystay maxamed ku soconaaji aku waxiga ها ورمنه وسلام يا إن دينه إنه هذا التعايل أوجا جلينا موي وحافلة يا توبكن نادر حسن يا نادر عبد الله باسيف يا عنو صاحري دقن كنا سيدا دبنا لقمة بولتيكا أو بولتيك سلمة جليو أدون كنا نشوفنا السوشيال ميديا دبعتا كلون نقضي أو نبكي سوتا أنا وأنا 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 habay dhaqanka isu maraan ba jira aan graajama ade odayaal u dhigma oo beelaha ka soo jeeda jira way kala haajoon karaan way kala hadli karaan aan waxa markay la qumaninaan toobigyo badan oo kala ka muhiimsan oo siyaasiya jira inay noo gudubno sababtoo ah dhaqanku waa sensitive inagu dhalinyaraan u badanahay labada odayna si fiican bay noola hadleen oo in waxay noogu sheegano dadii waxaa laga dhibsaday cid la xajoonaysa waa un dhaqankiisi way ways wada yaqaanaan imaamkana way si qaanaan ugaaskana way si qaanaan dad hadii jeer wada hadla weeyo dhaqan wada shaqeeya markaan waxaan soo jeedin lahaa inaynaan inaga noqonin madama meelaha aad loo taabanay Soomaalida dumarka iyo dhaqanka isimada laga maro marka hadda qof si yar wax u dhaho وين أجا كلنا يسارين ده مركب ترى ده الكلام كسوق بقبينا يا أوك سلام يا مندم أنا سام قاد أو قرشتين عوان كنا في ريو قال بكارها الوغر قال بكارها دوك مود يغنن قال بكارها وحواي وحات قريب كتان قريب ما أنت هرو صدوي مركب قال بكارها ده نجيب الدليل وعند كهذا لو ضلك يدك وحصة مينا يتغن هذا عند كهذا لنو ووريرنا ورونا وضعف جرات كور كيسنا وضعف دان كان ماشى سكضعف ذلك أننا ومتغنا قرعت على الجد بنا سيد كلهم كي بل واحد ذلك مهم وكلا أنك هذا وقت يقولنا الكاسد يلي راه okay okay wa maqayn naashi wa doctor somar ah ajuda okay and arintan adan kugu soo gabagabeenina bal dar bal codka garaadka tiro daraya dar and wixii marka aan xumaan ku jiro waa dhageyna kuma qaleena adiga xumaan ku jira ku soo naashi okay harto wa xaraa inaan daaro ka badina aniga waxa ila tahay bal aan ka iraxdo ani waxa maleeyaan dadka ugu horeeyay social media soo galiya codka ku jira especially twitter kan waana daarahay waa kana dhorteedu yala erga soomaali loo soo diray
social media ka arkay baan rabaa inaan ajiibo ergadaas waxa weeye meel weyn tahabar gidir baa soo gudbisay iyaga walaaladood buduulood keer goonaya oo leey walaalayo waxay haystaan een hantidii dawladda Soomaaliyeed oo ilaahay uu ku rooyay intaas oo wasaaradood iyo taas oo bahalkii xamar ku yaala anagu waxaanu haysanaa halka meel kaliya meeshi baan lagu haystaa ergada waa aqbalay hukumkeeda nagaal baan ku soo sheegaynaa insha Allah ta'ala hadii Soomaaliyeed la soo xadeeyay tahay I think wa very clear qofka Soomaaliga uu fahmi kara noo horta dibkana haysto waxa weeyaan wixii qalad waa qalad wixii saxna waa sax ambiyada ilaahay soo diraa qalad intee galaan qaladkaas ay galeen taariikhdu ku xusan tahay waxa ay sameeyeen wax qofka bil aadan oo ambiyada ilaahay soo diray ka weyn ma jirto qofkan macsuum ma ahan waa bil aadan waa sideenoo kale waa qaldama in khaladka la qaabo xagee loo maraa processka yaa la xisaabtamay midna waa isla xisaabtan midna waxa weeyaan bulshada aaraday wixii qaladkii dhacay sidee u arkaan weeyaan bulshada qaladkii dhacay waa analyze gareen kartaa waa ka hadli kartaa laakiin annagu dadkeenan hadda analyze gareenahay baa ma ka hadlahay manihiin dadkii garaadku u yeeri lahaa dadkii dhila garaad warkaas naga ma ka qabtay waa ina xaal ka bixisaa ama sidaan ka yeeshaa oo la garami lahaa anaga malin garaadku uma yeerayno uma nal hadleyno laakiin waxaas uu ku kacay haday qalad tahayna waa qalad haday sax tahayna waa sax ma ahan macsuum ma ahan nabi ma ahan waa qof caadi ah oo shakhsi ah oo ka bulshadiisi u garatay inuu aabihiisi dadka hoggaamiyo bulshadaas uu ah fahmaysaa dadka Soomaaliyeed bulshada hoggaamiyo ah warkii ala kala saareen hadda kasoo qaad bal ay maaj gareyno iimaanka hira imaamki hira een maalmaha waxa socda social media twitterka waxa kasocday wax la yiraahdo majartan iyo dulbahante suuad qolkii furaneysay iyo muqtaraalaskii qolalku furanayay iyo kor imaamki hira hadduu soo istaago u dhaho een maalmaha waxa soo gaaray social media in majartan iyo maxal isku haystaan een saf laga deynayaan marka gogoshaas waa ajiibnay waa sameeyay mansab kaas maleeyay yaani waxa rabnaa moqta waxa ina sida picture-ka saxda ah sanu qofkan horta is normal mas qof bulsho weyn oo magac dadka ku dhaxlay weeyaan Soomaalidan bulshada dhex ku dhaxlay social media hayraab isku heystay abgaali habar gidir waa saacadii galmudug iyo heblaayo gabadhii la dhahay waxa la raayshay gobolka Banaadir labadii gabdhoodooda TikTok joogey kuwaas isku heystay magaraadka kuwaas u dhaxdhaxadinay kuwaas oo rabaa inuu dhex galo badaahir Cali Sow iyo kooxda xagga taagan oo isheesto social media isku heesto oo habgaali ar naga saaray abgaala isheesto kuwaas u dhaxadina ma kuwaas u gogol intu isugu yeeru rabaa inuu dhaxadiyo mase waxa jirto naaji dadaha oo TikTok isku dagaalay dulka waxa isku heesteen ha dulka isku faanay isku heesteen dulka isku heesteen mana laga saaray qoriya qaar qaatay dabareeb ilaahay galmudug ma hayo waxa tagta meeshi ay tagtay mid kale waxa leedo soo socda yaani wax such kind of things oo jiray miyuu garaadka u rabaa markay inuu comment gareeyo ma leeyahay qofkii ma yahay mansabkaas waxaan qofka hadaan warka muuqta hadaan dadku laga sheegin oo la macsuumo oo la dhaho waxyaabahaas waa qalad weeyaan mid kale to abgaal yahay habargidir ma abgaala dhul dawladeed inuu haysto ku heshiiyey kelmadda abgaal waxay haystaan wasaarado badan oo dhulka ma mudan tahay abgaal miya dhul dow mise ashqaas kamida beesha abgaal ama dad u nin u dhashaa iskiis dulmi guri do xaraana ku degan mise beel abgaal antay listi qaadatay wasaarada qabsatay okay wi listi habar gidir oo yaal habar gidir miya jirto guri dawladeed oo la haysto oo wax dhaqankeeda qoysas iyo dad masaakiin oo degan cabaad ay waa jirtay laakiin abgaal habar gidir dhaqanka soo shiray miyuu dhahay abgaal oo halkan guri haysana guriga noo dhaafa dhaqan habar gidir oo halkaas maray miya jirto guri dawladeed in la haysto ku heshiiyey miya jirto waxyaabahaas marka runtii qofka haday marada ka dhacday marada ka dhacdaa la dhahaa si kala loo maraa laakiin lama dhaho waa garaad iyo waa kan uu yahay garaad iyo garaadnimadiis lagu ma haysto anaga google ugu ma yeerin ma dhahayno maxaa la yiraahdaa ii sheeg garaadu kaala soo fadhiiso dadkan ka raali garee garaadu kan yahay lama dhahayo laakiin waxaas uu ku kacay qabiilo dhan oo Soomaaliyeed oo imaamiye leh oo kun sano ka badan imaamiye iyo garaado iyo dad soo jiray leh oo isqabsan waayay oo inuu dhahaana idin kala qabanahay warka war qurxan ma ahayn warka war fiican ma ahayn war u qalma ma ahayn war sharaf leh ma ahayn garaadku waxa laga rabaa inuu raali gelin ka aniga ma dhahay raali gelin ka bixiyo ninka dhahay laakiin dhalinyaradeena wixii qaldan waa wax qaldan dadku waxa rabnaa inaan isku fiiri ma ahan markii la dhaho wax qaldan markuu qofka kaco inaa ku difaacno dhahno inta qofkii qaldkii waxa waa qaldan yahay waa saxsan isku garaabi leen inaa dhahno ee lalama hadlo anagu isku dhaqan ma nihino war qofka soo Soomaali qof kasto nabadoonkiisa in la xushmeeyo waa rabiyaa
قف كستو صومالي قبيل كيسي دوت كيسي إلا عشمي سيدا كان ربتنا تيري قرادو اسمو إيو بغرطويون إماميال إيو دادو أهبر قدر يأبقال أولاوه هرابا أو رونتي ماانتي هدهي بجرتوب قبيل صوماليات قبيلات أغوينة أغو ترادة بادن أغو ماانتي يعني أغو ترادة بادن أغو نمتقان أغوين وأبقال يهبر قدر يهراب ماقا عسمركو نقضي هرابكو مركي لسكو غبتو أو يحيو لي سوشيال ميديا سكو هستانو لول دولة ديدي سكو هستان وركا ورو قلمي ماها وركاس ورفي عن ماهن قرأت تكوين للاحة علي ياشا وديني واكبح انتا سيربين ايران اوكي واما سمتا ناجي ناجي عدك واداري رأي جيسين وقو كباي فيو جيسين وقو كباي مكت يا سوما مقلين عدك واداري رأي جيسو واركنا عساقا او معناها قفك استقرات كيسي عقل جيسو قابرا هاي الفلسفر وصول واما قليسي سوما آه السلام عليكم مركله هرت مركه هرة فكرة لا حنبارسنا هاد لكن حنقدر يا رأي كترسنا كده فكر كان عن ربين وعبد بن أوليو عبد الله الرابلي حسن عناشة عبد بلا فكر كاس هرت أرنتان أرن أو سوشيال ميديا كلية كأكد ماهن إلا يقرقر كهادلي الحين أحمد عبد كاري قرقر مركه أذي دخمه ديد نفتر كذا حل ما هنا أذي دخمه ديد سومالي دوبر كي ملاك كي السودان كي إسن كي إيو garaadka ina wada shaqeyn ka dhaxeeyso waa fiicnaa lahayd oo hadda taas waa fikirkaas ay soo baxay oo hadii meel kasto oo Soomaali ka mid ah ee garaadida dhan ama malaaqa iyo garaadka iyo wabarka waxo dhan in isku meel ka soo wada jeestaan oo xalkooda u soo jeestaan ma ahan deegaankan oo kaliya ka soo jeeda tan haddana heesato oo siyaasada yeyaan oo dhaqameedyada la gelin waa lagu dhahay oo xiliban hebel deegaankaas kama soo jeedo soo aga hadli kara asagoo xiliban qaran ah lagu leeyahay maayo deegaan ki samaahan meeshaas ma ka hadli karo oo tahay sharciyan inuu ka hadli karo aniga aragtideeda marka taasna dhaqanka aan laga gelinin midna waxaan dhihi lahaa dadku waa wada buka dadka waxa la walaalka hadii hadal qalad uu ka dhaco hala cudur daaro binaadankan hadii uu hadlo taban hadii erey uu dhaho hal erey oo qalada ah inta badan la qaada lama qaada ereyada kale ee wanaagsan waxaan baarsanaa ee ujeedka marka waxaan dhihi lahaa ummad oo ma taqaana wada buqta oo hadalkaas xixna wax u sheegayda badan yahay Cabdullaahi Roble iyo Xasan Caynaash ay joogan waajib idin ka saaran ummadaas in aan wanaag u guurisan xumaanta ay ka rartaan xumaanta in laga rarawaay because wixii la dhahabo xixna wax u sheegayna badan iyo waxa badan Soomaalidan waa maamahda day waa dhahay xixna wax u sheeg sixir waa ka darin yahay in qaf la nabo oo wax uusan dhihin laga sameeyo inta waxa aad ino noqoto marka yaan mas'uuliyadaas iska leh oo dadkan inay wadada toosan tusaan la rabaa dadka meel hadii la isku yimaado kuwoodu ugu xikimka badan fasaal uu ahli dhikriin kuntum la taclamuna ahad iyo xikimkan ilaaha bixiya aqoontii xikimka laba kala tahay Luqmaan al-Hakim markii boqortooyii loo soo bandhigay iyo xikmadii la siiyo wuxuu qaatay xikmadii la siiyo dadka ahli xikimka dadka Soomaaliyeed waa wada boog jirkoodu waa wada damqanaya qof haduu hadlo waa lagu dhigan yahay siyaasadu haduu waa lagu dhigan yahay wadaad haddu hadlo waa lagu dhigan yahay oday dhaqameed haddu hadlo waa lagu dhigan yahay dadka sida xun wax u sheegayo iyo dadka ma aragtay erey kasto qofow binaadam waa macsuum malaa'ik ma aha ilaaha malaa'ikta macsuum ka dhigi laakiin binaadanka haddu hadlo asagoo hadalkiisa xataa ujeedkiisa uu saxsanaa al xumeenoya iska dhaaf erey qofka qalad ka dhacay in loo dhaafo ogaantid marka waa idin salaama ummadan ilaaha una xariisto ummadu waxa waa wada boog ee waa boogtan allah noo dhayo Okay, Abdullahi Roble aan siina laakiin ta Abdullahi Roble siina Abdullahi aan kala hagaantu taaganta kadib adeer Xasan iyo Abdullahi Roble isku xijina Abdullahi soo koob halma ha 1 minute baa ku soo koobaya waad islaamiya dhamaan madashu waa salaamaya inta kadib runtii horta garaa jaamac gaal Cali hadal qurux badan buu ku hadlay oo naaji nooshiday waxaan rabaa anuu kaliya inaan ku soo koobo inta badan dhaqanku institution ma ahan dhaqanku meel allaale meel kasta oo dib ka jiro xaqiiqatan si oo tinima leh oo silqaanima leh horta u galaa markii dhibaatoodu ka jirtay alaascaanood kuwa nabadoonada ama isimada koonfureedi waa tageen lascaanood gartaas iyadoona cidno dhihin kaalay ama imaada dheer geysay lascaanood ka kala degeen runtiina gartaas waa galeen hadduu marka yiri garaadku gartaas isoo gaartay
oo jirta oo maxay ahayd iitimid oo aan arkay hadda waxay ahayd inaad isweydiisaan yaa garta geeyay hageysa gartaas taala walaal dhaqankii oo laascaano tabay dawladda dirtay wax beenta ka dhaaf dawladda dirtay wada hadal u soo maray it's not about waxa islaamida ma ahan waxa beenta ka dhaaf dhaqankii baxay ma yahay dhaqankii baxay wuxuu ahaa dhaqan la diray dawladda dirtay oo wada hadal ku tiray waxa wasiiruhu weeyay wasiiruhu waxa wasiiruhu weeyay dhaqan loo galaal dhahayde ma aha tan kale lama baa laga hadal lama baa lama yahay waxas ka dhaaf waxas ka dhaaf maya waa maalsan tahay naajiyo dhaqan baa dawladdi dirtay waxaasi caqli bini aadan ba xitaa maaha dhaqanku institution ma hadalkayga ma kuugu bilaabayba waxaan ku yiri dhaqanku ma ahan hay-ad dawladda ka tirsan lamana diro dawladdana waa marja markii xaaladuhu xumaadaan ama meeshii looga baahdo ee siyaasiyiintu xitaa looma dira dhaqan baa loo diraa marka dhaqan bay dawladdu dirtay iyadoo heli karta inay ergay dirto iyadoo heli karta inay wasiirad dirto iyadoo institutioniski dawladdu dhan ay joogaan ba hadda dadku ma dhisoobay waxaad u sheegaysaa dhaqankaasi dawladda codkooda ma daaraayo afkooda ka sheegay ma daaraayo walaal saxan joog waxaanu waxa muuqda beenta dadalaysa ma ma qabaste codkoodi ma daara hadda ayuu waxa dawladda la dirtay madaxweynaha soo diray muuse biixin saasi oo la kulmeen ma daara codkoodi imaamkii hoggaaminayay daari baa waa daari ka dhalay ka dambeys hadaan daaro soo been loo ma noqonis ma khiris warkaaga ma dambeys war aan dambeys meesha ka jiray yaab gobaasi kala saar baasha laf gobaadinay oo madaxweynaha laga dhigaayo inuu macnaha dambeysha hawsha wado aniga waa qaata qaladkii okay okay waxaan rabaa inaan qaato qalad waa qaldamay garaadku ma qaldamaa asaga ma qaldamaa okay aniga waa qaldamay okay okay waxaan rabaa inaan dhaho aniga bil aadanahay macsuumihi war dadow ma maqleysaan waa ku qaldamay war midnimo gudoomiyey asaga ma qaldamaa markaa wogasha iyar iyari ka hadal iyar war midnimo ma maqasha gudoomiyey waan kula hadalay odayaashina way kula hadleen ee dhaqankana de nin isagu rabo inuu meel difaacado oo rabo inuu dhaqanka yaan lagu had gudbine hawlaha kale warqadii la soo saaray iyo waxaan ka hadalo maartay nin waya ma tooxo waan ku wareejiyaa aniga ayo sameeyay raali hada horta nimay oo tabaraaca badan dhaqankana hadii la soo tabaraaca ma fiicno ninka xasan sheekhna wax ka sheegan rabo xasiqa garaaco oo madaxweynaha soomaaliya qafka ka xirta ma jirto laakiin inaanta publicly soo istaagto isku dhaqan ma nihi dadka koonfurta ka imaado dadka waaweyn markay la hadlayaan inayna dhegeysana laga yaabaa hadal noocaas inuu soo tabaracato adoo ka raadinayo inaa madaxweynaha aniga shaqada aniga odayga aniga dhaqanka noo haayo ama odaga soomaaliyeed oo aniga waalidka ugu aadan oo meeshan aan ku arko marka wax ii sheegayo inaan hoos fiiriyo waayo wax lagu soo koriyo waayo ma ahan dhaqan oo koonfur ka imaadaya dhaqan bari ka imaada ka saxan yahay iyo hadalo in dhaqanka laisusoo tabaraacdo maxamed cabiow oo meeshaas aad tabar ka raadiso wax nin weyn ku hadla maaha marka niow arrintaas inaad ka fiirsataa fiican xasan sheekh saarabta u garaac laakiinse arrimaha dhaqanka iyo dumarka iyo looma tabaraacdo marka niow waa ku salaama anigu aan qaato marka waxay halkaasan ka ilaahdo aniga anigu isba hadal kaaday warbulkaada u kaaday niyo warbulkaada ebel bala busho bala busho maxaad kusoo qortay aad balukaada warde barnaamijka ninka la yiraahdo cali samatar oo ii sugay ninkaasi anigu isba hadal qaaday kaada niyo warbulkaada niyo okaada anaga hadlayna inta aad tiriyan ku celiyay baa sharciga tiri cali samada roo baa sharciga waxa way qof hadii la soo hadal qaado samada wax ka yiraahdo baa tiriyay aniga adiga hadalka tiriyaa u jawaabay anoo u hadlaayo qofur ka imaaday waxa uu tilmaamtay inaan dhaqan aqaanin oo waarad iyo dad waaweyn markay hadlayaan aan ka xishoonin oo kab hadii la soo tuuro xataa aan hoos fiirin saas hadalkaaga ahay waxaan usoo bandhigay fikir aan karabi ayaga inaan dhahay dadkan ooqdo boog maxaa u dan ah ayaga inay danta noo sheegi lahaayeen hadiiaaa
ما قرانا يو ما قرانا برلمانك وانا للسنة هاي